مسؤولين كترسن وزارد عافيمات كمامل كهير شبيلا يا كرمير وحاي كتغين حرومها عافيمات كي دقم ما هنداي قبل شبيلا دليحي ففاين صور كان عبد الرحمن حسين ودني اياي نو صدري وزيرك وزارة عافيمات كدولة قلت كهير شبيلا وفد وهجمين يو يا مانتا وحاي قارين دقم ما هنداي قبل كن شبيلا دليحي يدون وجيت وفد جوها وكور جلدة حالة ده عافمات الدقمة ده مهداي قبل كن شبه اللي حد حي سودو بنت وفد جا كدب ايا وحا وزيرك اوور بحي حالة ده عافمات الدقمة ده سي قدوميها الدقمة ده مهداي احمد حسين افرح قار كمي ده وديا شاقنا ايوه قرر كهوينك الدقمة ده اس كمانانا قيب تاسي غيب تان كليا عدسنا وداقدي الباب كمانايين الباب دينا كدال دمال لغا بسو عدان اركا وعدان اركي مركا انتاس وعدو وحان تو كجينو in waxyaabihii dhinnaay loo dhameystiro waaye hadda hadafka aan ku socono kale waxaan hayno talaal waa jira wax kale sama jiraan hooyada dhallaanka dhiig bax ayaa nooga dhaca waxaan u baahanahay istaalka in nagala qabto hooyadaas anemida dhiig la-aanta ah oo dhiig baxa u dhimanayo oo waxaan ku iri isbitaal lagu xanaaneeyo oo lagu dhaliyo ma haysano aniga oo ka hadlaya degmada mahaday waxaan ka hadlaa meel weliba maxaan ku iraa hadday ay tahay sidan iyo hadday ay tahay caafimaad maxaan ku iraadaa dhaliin meel weliba waxaan haysana male degmada mahaday saasaan nahay wax oo aan saayidmo ama dhismo ama cadaawa waxaan haysana male dadka walaalahayna oo nasoo gaaray waxaan jecelnahay inay wax noo qabtaan ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka hiir shabeelle maamulka kale ee degmada mahaday oday dhaqameedyada ganacsatada iyo qeybaha caafimaadka kala duwan hay-adaha isbitaalada masiejyada aan kasoo qayb galay salaan kadib waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay bulshadii ku nooleed degmada mahaday oo ila tahay markii labaad nolosheeda ay imaaday inay tahay 2017 mar imid hadda ay igu xigta markii labaad ay imaaday 2017 toban sano kadib maamul ama dowlad ama nidaam u yimid ee ka wareysa baahidooda ayadoosan jirin waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in aan imaado oo aan noqdo maaragtay qof xogtii ka qaado una gudbiyo maaragtay dhammaan meel kastoo xogta wax looga qaban karo taas aada iyo aada ugu faraxsanahay waxaana jeclahay taas in maaragtay garab ay ugu siisaan oo ay ugu duceysaan oo ayla garab taagnaataan haduu ilaahay raado sidoo kale waxaan booqashadeeda waxaa aada ugu weynaa muhiimadii ahayd hooyada iyo dhallaanka taasoo ah waad dareemi kartaan qof kaloo xanuunsan maalmo iyo toddobaadyo iyo bil uu xanuunkiisa uu la adkaysan karaa qof kaloo xanuunsan laakiin hooyada marka soomaalidana og tahay waxaa la yidhahdaa umusha waxay u dhexaysaa geri iyo nolol u dhexaysa qofku markuu foolanayo qofkii sidaas ahaa haddii uusan helin emergency wax degdeg haduusan helin wax ka qabasho degdeg haduusan helin layidhaahdo waxaa loo qaadaya tusaale ahaan oo kale jowhar cabdiraxmaan xuseen cumar wadani tv ga caalamiga kalsan jowhar